libaax nool ayuu sida faraska u fuulay isaga oo aan wax cabsihii ka muuqan. Waa madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo si sakati la'aan ah ugu dul raaxaysanaya AR. Kanina wuxuu noqonayaa muuqaalkii labaad ee ugu saameynta badnaa oo uu madaxweyne Biixi baahiyo muddo bil gudaheed. Socdaalka sabab wanaag oo aan si rasmiya loo ogeyn ayaa saaka ay u sahay qaadatay kulanyada madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi. Soo dhaweyna diiran iyo gacmo furan ayaana ay kala kulmeen deegaamadaasi. Muuse Biixi oo hadalkeedin kooban halkaasi ka sameeyey ayaa sheegay: Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ahaa khiyaamul waddankii ugu weynaa ee Soomaaliland dhabarka ka tog, iyadoo ilaa iyo haatanna aan la ogeyn meel uu kaga baxay, haddaba muxuu ka dhigan yahay libaaxa madaxweyne Biixi sida faraska loogu taxaabay? Muxuuse kala kulmay safarkiisa saba wanaag? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Inkasta oo uu ahaa safar aan jabaqdiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa hore loo ogeyn, waxa uu noqonayaa mid ka mid a safaradii ugu saameynta badnaa ee ay kulanyada madaxweynuhu hogaaminayaa wajahaan. Subaxnimadii hore ee saaka, madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa uu ambabaxay degmada saba wanaag oo safarkiisii taxanaha ahaa qayb ka ah, waxana uu kala kulmay isaga iyo kulanyada uu hogaaminayaa soo dhoweyn diiran, iyada oo madaxa lala gelaayo ololaha iyo isreebreebka doorashooyinka. Ayay ku soo beegmayaan safarada asxaabta mucaaradka ah iyo kuwa muxaafidka ah, iyagoo isu daba maraya deegaamada bariga iyo galbeedka Soomaaliland. Wafdigan uu hogaaminayay madaxweyne Biixi ee gaadhay degmada saba wanaag ayaa halkaasi waxaa ku soo dhoweeyey oo ay marti uga ahaayeen. Wafdigana markii horeba majaraha u hayay Mustar Cali Waran Cadde oo beertiisii libaaxyada masallaha u dhigay. Madaxweynaha ayaa halkaasi libaax loo taxaabay oo muuqaalkii ugu saameynta badnaa lagaga duubay isaga oo faras u beddeshay AR libaax oo ka mid ah kuwa rabaayada ah ee uu haysto. Cali Waran Cadde oo ka mid ahaa wafdiga madaxweynaha martina loogu ahaa degmada saba wanaag waa markii ugu horreysay ee madaxweyne Soomaaliyeed uu fuulo libaax, iyadoo cabsi weyn laga qabo goosha iyo AR-ka ku wada cabtirsadaa qabiilka libaax. Soomaalida sooyaalkeedana dagaal badani uu soo dhex maray libaaxa oo ay si weyn ugu dhaadato suugaanteedu. Inkasta oo ay dadka daawadayaasha ka ahaa dhacdada tani ka bixiyeen aragtiyo kala duwan in libaaxa madaxweynuhu uu meel kaga dhacay maadaama uu yahay xayawaan xiran, intaasi kadibna ayba qabanayaan qawaaniinta xayawaanka ee adduunka. Dhinac kale, libaaxa ayaa Soomaalida dhinaceeda ka ah astaan geesinimo. Inkasta oo xaliyeyana Soomaalidu waxa ay ugu magac dartaa hebelwaal libaax, ujeedka madaxweyne Biixi uu libaaxa faraska uga dhigtay ayaa muujinaysa dhiiranaan iyo geesinimo uu kaga duwan yahay dhammaanba musharaxyada kale ee la tartamaya. Aragtiyaha dadka qaar ay kaga faalloonayeen muuqaalkani markuu baahay ayay ka mid ahay. Madaxweynaha oo khudbad halkaasi ka jeediyey ayaa sheegay in xisbiga Wadani uu ka soo baxay Cabdirasaaq Khaliif oo dhaawacyo iyo dhabarka toogasho badan u geystay Soomaaliland, ilaa iyo haatanna aanay jirin meel uu kaga baxay. Inkasta oo Cabdirasaaq Khaliif uu sheegay markii uu guddoomiyaha golaha wakiilada iska casilayay inuu iska casilay xubinnimadii xisbiga Wadani. Si kastoo ahaataba, safarka saba wanaag ayaa ku soo dhammaaday guul iyo gobannimo. Madaxweynaha Soomaalilandna waxa uu ka soo helay muddo bil gudaheed ah muuqaalkii labaad ee ugu saameynta badnaa. Kuwanina waxa ay noqonayaan tallaabooyin saameyn iyo xadaaradii ay ka muuqato wax badanna ka bedeli doona doorashooyinka Soomaaliland oo ay ka dhiman yihiin 10 casho oo keliya.